ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa jurnalka dabagalka wararka. Waa 4 bisha koobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: madaxweyne farmaajo oo lagu qancinayo wada hadal cusub kadib kulamadii ka dhacay Garoowe oo isfaham murdhac laga gaaray; umidowga musharaxiinta oo ka hor yimid amarkii ay dul dhigtay dowladda Soomaaliya; Xasan Cali Qeyre iyo madaxweynaha Galmudug Qorqor oo isku raacay arrin xasaasiya; ururka Shabaab oo joojiyey shirka dhici lahaa Muqdisho; dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay in ninkii bistoolada ula baxay shacabkii dibadbaxayay xabsiga la dhigay; ururka Shabaab oo shaaciyey magacyada iyo sawirada raggii fuliyey weerarkii lagu qaaday saldhigga Mindabay; shirkada ajnabi ah oo la sheegay in loo xiray wadooyin muhiim ah oo ku yaalla Muqdisho; Galmudug oo arrin xasaasiya xabsiga u dhigtay guddoomiyaha deegaanka Ceeldheere; madaxweyne Donald Trump oo laga duubay codsir ah oo fadeexad ku noqday; iyo Iiraan oo sheegtay inay bilaabayso 200% bacriminta uraniumka iyadoo xiisadda kala dhexaysa xukuumadda Washington ay sii kordhayso. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka jurnaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay jurnaalkan, ku soo biiro subscribe sar muuqaalka, laag sar qaybta hoose commentiga, nagula wadaag aragtidaada, sheergare oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey jurnaalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne farmaajo ayaa lagu qancinayaa wada hadal cusub kadib is-aragyadii ka dhacay Garoowe, shirar si gaar-gaara kaga dhacay magaalada Garoowe intii lagu guda jiray iyo markii la soo gabagabeeyeyba. Madashii aragti wadaagga Machadka Heritage ayaa keenay fursad cusub oo xal looga gaari karo caqabadaha hortaagan doorashada. Kulankii ugu dambeeyey ee Garoowe ku dhexmaray saddexda madaxweyne maamul goboleed Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo ay weheliyeen guddoomiyaasha labada aqal iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka ayaa looga hadlay arrintan, iyadoo kulanka kadib ay shirka ku biireen musharaxiinta madaxweynaha oo aragtidooda ku kordhiyay shirkaasi. ilo ku dhow kulamadii Garoowe ayaa sheegay in arrimaha ugu muhiimsan ee laga dooday ay ahaayeen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan doorashada oo hadda gashay sanadkii 2021, iyo sida madaxweyne farmaajo loogu qancin lahaa inuu aqbalo qabashada shirka leh oo xal loogu raadinayo arrimaha hortaagan doorashada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka ayaa loo xilsaaray inay kala shaqeeyaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Galmudug sidii loo qabanqaabin lahaa shirka xalinta caqabadaha hortaagan doorashada. Doorka ugu weyn arrintan waxaa qaadan doona madaxweynaha Galmudug oo dhinaca kale madaxtooyadu ay ka sugeyso in uu soo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare. Madaxweyne farmaajo ayaa olole weyn ugu jira in la qabto doorashada aqalka sare ugu yaraan saddexda maamul goboleed Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo senatarada Soomaaliland. Waxaanu ku adkaysanayaa in marka hore ay bilaabato doorashada aqalka sare. Isku soo dhowaanshaha iyo rajada laga muujiyey is-aragyadii magaalada Garoowe ayaa ku xiran ogolaanshiyaha madaxweyne farmaajo oo kulamo la bilaabay madaxda maamul goboleedyada ee taageersan aragtidiisa. dhinaca kale, midowga musharaxiinta ayaa ka hor yimid amarkii ay dul dhigtay dowladda Soomaaliya. Midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn kaga soo horjeestay go'aankii shalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu mamnuucay in hubka lala gala garoonka Dancadde marka laga reebo madaxda dalka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku hadlayay magaca iyo afka musharaxiinta mucaaradka ayaa shaaca ka qaaday inaan la aqbali karin go'aankaas oo ku tilmaamay inuu yahay mid hal dhinac loogu darnaanayo sidoo hadalku dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in la doonayo in qatar la geliyo amnigooda mar haddii ay madaxdu ilaalo la gelayaan garoonka iyagana laga reebayo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in aysan macquul ahayn in madaxda dowladda keliya loo ogolaado hub iyo ilaalo islamarkaana iyaga laga dhigo kuwa baylaha oo la beegsan karo. Docda kalena madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kariya Qoorqoor ayaa xalay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland kulan gaara kula yeeshay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre. Labada mas-uul oo kulankoodu qaatay saacado badan ayaa isku xog wareystay xaaladda dalka iyo doorashooyinka 2021. Sidoo kale waxay si gaara diiradda u saareen sidii xal waara looga gaari lahaa muranka ka taagan guddiyada doorashooyinka iyo hannaanka loo wajahayo, taasoo sheegeen inay isku raaceen inay ka wada shaqeeyaan. Xasan Cali Qeyre oo madasha ka hadlay ayaa kaga mahad celiyey madaxweyne Qoorqoor dadaalada uu waday ku aadan xaalka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka. Qoorqoor iyo Qeyre ayaa Garoowe u tagay ka qaybgalka shirkii madasha aragti wadaag ee lagu soo gabagabeeyey gudaha magaaladaasi. Dhanka kalena, ururka Shabaab ayaa joojiyey shirka dhici lahaa Muqdisho. ilo wareedda lagu kalsoon yahay oo ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa inoo sheegay in laga joojiyey shir ay magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen ganacsatada, kuwaasoo damacsanaa inay soo dhoweeyaan kala diristii rugta ganacsiga Soomaaliya.
shirkan ayaa 29kii bishii hadda dhamaatay ee December la damacsanaa in lagu qabto hoteelka Saytuun ee suuqa Bakaraha, waxaana sidoo kale diiday inta badan hoteelada Muqdisho inay martigeliyaan shirkan. Si rasmi ah looma oga sababta shabaab ay ugu diideen ganacsada Muqdisho inay taageeraan kala dirista rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in shabaab ay si weyn u taageersanayeen rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo 28kii bishii la soo dhaafay la kala diray. Shabaab ayaa la rumaysan yahay in aysan doonayn inuu dhaqangalo amarka dowladda, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in rugta ganacsiga ujeedka loo kala diray uu yahay in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo rugta oo sanadihii ugu dambeeyay khilaaf culus uu ka dhex jiray ciidamada amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u xiray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan rugta ganacsiga gobolka Banaadir, kuwaasoo la sheegay in shabaab ay ku taliyeen in loo magacaabo xilalka ay hayaan. Geesta kalena dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ciidankeeda uu ka tirsan yahay ninkii toddobaadkii hore bastoolad ula soo baxay isla markaana rasaasiyey shacab Muqdisho ka dhigay dibadbax ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale ayaa xaqiijiyey in ninkaasi uu ka tirsan yahay ciidanka booliska isla markaana uu ahaa dhar caddo. Xundube ayaa intaas ku daray in falkaasi uu ahaa qalad dhacay, isla maalinkii dhacdadaasna la soo xiray ninka falkan ka dambeeyey iyadoo hadduu u sugayay in la marsiiyo sharciga siduu hadalku dhigay. Shacabka uu rasaasiyey ninkan ayaa ahaa taageerayaasha xisbiga wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaanay u badnaayeen hablo. Dhinaca kale, Xundube ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan diidanayn in dadka ra'yigooda ay cabbiraan, balse ay doonayaan inay sugaan amniga, sababtuna ay tahay in dadka dibad baxaya ay ku soo dhuuman karaan dad kale oo rabshado wada, siduu hadalku dhigay. Dhinaca kale, kooxda shabaab ayaa baahisay magacyada iyo muuqaalada raggii fuliyay weerarkii 5 Janaayo 2020 lagu qaaday saldhigga ciidamada Mareykanka ee deegaanka Mindabay ee dalka Kenya. Ragga ay magacyadooda iyo muuqaaladoodu baahiyeen shabaabka ayaa kala ah Mooluuna Furuuq Mooluuna oo magaciisa afgarashada uu yahay, Axmed Almuhaajir hogaamiyihii kooxda una dhashay dalka Yemen, Abuukar Almuhaajir oo u dhashay dalka Tanzaniya, Cali Maxamed Cali oo magaciisa afgarashadu ahaa Qudaama Almuhaajir oo ka soo jeeda dalka Itoobiya kana soo jeeda qabiilka Burji balse ku dhashay kuna barbaaray magaalada Nairobi, Cabdiweli Muxamed Ibraahim oo magaciisa afgarashadu uu yahay Macalin Cumar oo ka soo jeeda gobollada Bay iyo Bakool isla markaana ahaa taliye ku xigeenkii kooxda weerarka fulisay, Aadam Iimaan Yuusuf oo magaciisa afgarashada Cabdul Kariim Al Ansaari uu ahaa waxa uu ka soo jeeda gobollada Bay iyo Bakool. Al-Shabaab sidoo kale waxay baahiyeen codka amiirka kooxda Shabaab Axmed Cumar Abu Cubayda oo uu kaga hadlayay weerarkaas lama shaacin taariikhda la duubay codkaasi. Abu Cubayda ayaa la sheegay inuu si dhow ula shaqeynayay dhalinyarada weerarkan ku qaaday saldhigga Mindabay. Weerarkii Mindabay ayaa waxaa lagu dilay 3 qof oo Mareykan ah oo isugu jira 2 qandaraas iyo askari ka tirsan ciidamada Mareykanka. Waxaa sidoo kale lagu dhaawacay askari kale oo Mareykan ah. Kadib weerar ay qaaday dowladda Kenya waxay sheegtay in la dilay 5 dagaalyahan oo ka tirsanaa kuwii weerarka soo qaaday isla markaana la qabtay 5 kale. Dhanka kalena shirkada ajnabiga ayaa la sheegay in loo xiray wadooyin muhiim ah oo ku yaala Muqdisho. Hogaamiyaha xisbiga wadajir ahna musharax u taagan xilka madaxweyne Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ee Muqdisho ay u xiran yihiin hay'adda shisheeye. Waxa uu sheegay hogaamiyaha wadajir in la xiray wadooyinka isku xira madaxtooyada Soomaaliya iyo garoonka diyaaradaha Dancad sabab la xiriira in shirkada ajnabiga loo saxiixo xirmooyin shidaala. Wadooyinka ka soo baxa madaxtooyada ee gala garoonka diyaaradaha waxay u xiran yihiin shirkada ajnabiga oo loo saxiixayo xirmooyin shidaala iyadoo aan la marin shuruucyadii iyo habraacyadii lagu heshiiyey. Sababta ugu weyn ee xilligan heshiiska loogu degdegayo iyadoo muddo xileedka dowladdu uu gabagaban yahay waa in shirkadahaasi laga helo dhaqaale lagu galo doorashada, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkan ka soo yeeray musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo aadaya xilli qoraal ay soo saareen musharaxiinta madaxweyne ay kaga digeen heshiis shidaal baaris ah oo dowladda Soomaaliya ay la galayso shirkada laga leeyahay dalka dibaddiisa. Docda kalena maamulka Galmudug ayaa goor dhow ay cabsiga dhigeen gudoomiyaha deegaanka Ceeldheere Cabdullaahi Cabdiraxmaan Raage Xaduur kadib markii uu geystay weerar ka dhana taliyaha ilaalada kontaroolada Dhamma Cabdiyare. Ciidamada booliska maamulkaas ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay gudoomiyaha ka soo qabteen deegaanka uu maamulo ee Ceeldheere oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Gudoomiyaha Xaduur ayaa la soo wariinayaa in loo heesto inuu u gacan qaaday oo u weeraray taliyaha ilaalada kontaroolada Dhamma Cabdiyare. Xiisadda labada mas-uul ayaa salka ku haysa sida la sheegayo kadib markii xeelka laga qaaday Maxamed Axmed Maxamuud oo ahaa taliyihii hore ee booliska Ceeldheere iyadoo xilkaas loo magacaabay Faarax Geel Xiiray oo xilka kala wareegay mas-uulkii hore.
uma jiro wali wax waro ka soo baxay maamulka galmudug iyo laamaha amniga ku aadan xariga ay ciidamada booliska kula kaceen gudoomiye xaduur iyo khilaafka labada masuul ee midkood uu soo bay xarigiisa. Dhinaca kalena madaxweyne Trump ayaa laga duubay codsira oo fadeexad ku noqday. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadalaysa codsira oo lagu duubay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee dalka Mareykanka Donald Trump, waxaana codkani hadalhayn badan uu ka abuuray gudaha Mareykanka. Codkan sida qarsoodiga ah loogu duubay madaxweyne Donald Trump ayaa laga maqlayay isagoo xogayaha maamulka Georgia State ku cadaadinaya inay wax ka bedelaan doorashadii loogu guuleystay. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa baahinaya codkan lagu duubay madaxweynaha uu ku codsanayo in wax looga bedelo natiijada doorashada Georgia si culays loo saaro musharaxa ku guuleystay doorashada ee Joe Biden. Shaacinta codkan sirta ah ee laga duubay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee dalka Mareykanka ayaa ku soo aadaysa xilli ay fashilmeen dacwado badan oo xisbiga jamhuuriga ay ka gudbiyeen natiijada doorashada looga guuleystay Trump. Natiijada doorashada ay soo gudbiyeen dowlad goboleedyada dalka Mareykanka ayaa lagu wadaa in maalinta Arbacada ay ansixiyaan natiijada doorashada uu ku guuleystay madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden. Ugu dambeenna, Iran ayaa sheegtay inay bilaabayso 200% bacriminta uraniumka iyadoo xiisadda kala dhexaysa Mareykanka ay sii kordhayso. Afhayeen u hadlay dowladda Islaamiga ah ee Iran ayaa sheegay in Tehran ay bilowday inay bacrimiso barnaamijkeeda uraniumka ilaa 200% xarumaha dhulka hoostiisa ee dalkaasi. Wakaaladda wararkii dowladda ee Iran loo yaqaan ayaa isniintii ka soo xigtay Cali Rabi oo ah diblomaasi reer Iran ah inuu sheegay in madaxweyne Xasan Ruuxani uu bixiyey amarka lagu bacriminayo barnaamijka nukleerka Iran 200%. Kobcinta 200% waa tallaabo degan marka loo eego tallaabooyinka ay horey Tehran ugu hanjabtay oo ah heerarka darajada hubka ee 900%. Go'aanka Iran ee ah inay bilowdo inay bacrimiso 200% 10 sano ka hor waxay ku dhawaatay inay soo saarto gantaal ay Israa'iil ku bartilmaameedsato xarumaheeda nukleerka. Dib u soo celinta 200% ee kobcinta ayaa soo celin karta khilaafka Iran iyo quwadaha adduunka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Donald Trump uu si keligiisa uga baxay heshiiskii nukleerka ah ee Iran ay la gashay quwadaha adduunka sanadkii 2018. Waqtigaasi wixii ka dambeeyey waxaa jiray dhacdooyin isdaba joog ah oo soo taraya oo u dhexeeya labada dal. Guud ahaan saaxiibayaal, oo anagaynta warka Janalka dabagalka wararka adeed ku cusubtay Janalkan, ku soo biir oo subscribe sar muuqaalka, like sar qaybta hoose commentiga, nagula wadaag aragtidaada, share gareey oo la wadaag saaxiibada, kuma mahadsanid inaad daawato warkan midka xiga. Intan ku kulmi doono nabadgelyo.